si kastaba iminka garoonka ayaa loo soo socdaali doonaa dhalinyaradii markaasi da'deerayd ee markaasi iyagoo astaanta markaa waday marka loo eego wasaaradda iyo astaanta fiifaba ayaa halkan markaa xaadir ku ah iyagoo halkan markaa ayaa ku soo bandhigay astaantii xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya Somali Football Federation ayaa halkan markaasi xaadir ku ah iyadoo living football sidoo kale halkan markaasi xaadir ay ku tahay oo kubadda cagta inay nooshahay markaa halkaa laga dhigay waatahay mar dhow ayaa ciyaarta markaa bilaaban doontaa iyadoo sida haddii eebbaha awooddiisa loo galado qorshuhu markaa uu yahayna ay garsoorayaasha dhanka markaasi ciyaartan u dhexaysa kooxaha kubadda cagta Muqdisho City iyo sidoo kale Horseed ay ama garsoorayaasha maamuli doona haddii aan idiin sheego waxay markaasi noqon doonaan garsooraha markaasi rigaha ee ciyaartan lagu aaminay waxa uu noqon doonaa haddii eebbaha awooddiisa loo galado Maxamed Nuur Muxidiin oo markaasi Maxamed Soomaali lagu naanayso ayaa markaa noqon doona garsooraha markaasi ciyaartan dhexda markaa ka hayn doona ama seeriga markaa qaban doona iyadoo Axmed Cabdullaahi Faarax Baroodo iyo sidoo kale Nuur Cabdi Maxamed ay yihiin saraakiisha kale ee dhanka markaasi calanka qaybaha koobaad iyo labaad sarkaalka afraad ee ciyaartan waxa uu isla markaasi noqon doona Xasan Maxamed Xaaji oo Xasan Baari markaasi lagu naanayso waxaana dhanka markaasi ciyaartan munaasabada markaa lagu maamuusayo ciyaartan 1 Luulyo 60 sano guuridii ka soo wareegatay sano guuridii ka soo wareegatay xornimadii dalka Soomaaliya ama xornimo qaadashadii dalka Soomaaliya ayaa markaasi ama calankii markaasi waqooyi koonfur Israaciil isla markaana habeenkii quruxda badnaa oo caawa oo kale markaasi lagu maamuusayo ayaa halkan koobka markaasi munaasabad lagu maamuusayo ay u joogaan labada kooxood waxaana su'aashu ay tahay yaa ku guuleysan doona koobka quruxda badan ee markaasi loogu talagalay munaasabada 1 Luulyo 1960kii 2020 waa runtii taariikh aad u fog oo marka lagu xusuusto in Soomaaliya xornimadeedii marka ay ka qaadatay marka loo eego labadii gumaysi ee Talyaaniga iyo sidoo kale kii kale dalka Ingiriiska 26kii bishii June ayay ahayd 1960kii markii gobolada waqooyi ee dalku ay markaa qaateen xornimadii gumaysiga dalka Britain markaas ay kala wareegeen iyadoo markaasi maalmo kadib 1dii bishii July ama Luulyo isla sanadkaasi 1960kii dhanka gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya xornimadii ay markaa qaateen gumaysiga dalka Talyaaniga ay ka xoroobeen isla maalinkaana markaa lagu heshiiyey habeenkii 6 saac in la israacay oo Soomaaliya midnimo halka markaa uga dhalatay waatahay sida hadda markaa arkaysa in kasoo aanay taageerayaal fara badan garoonka imika aanay markaa imaanin oo qorshuhuna marka aanay ahayn taageerayaal fara badan ay soo buuxiyaan haddana sheekadu waa bilow waxaana markaas ay noqon doontaa in maalmaha soo socda ama bilaha soo socda marka tartamada caadiga lagu bilaabo garoonka in markaa uu soo camirmi doono oo taageerayaal 30,000 markaa gaariya ay halkan soo xaadiri doonaan haddii eebbaha awooddiisa loo galado Astaan Sport HD ayaad markaa nagala socotaan haddii eebbaha awooddiisa loo galado gudoomiye ku-xigeenada markaasi guddiga markaasi gobolka maamulka gobolka Banaadir dhanka arrimaha bulshada deegayseen Basma Caamir oo halkan markaa ayna xaadir ku ah mas'uuliyiinta kala gedisan ee ka soo qayb gashay daawashada ciyaartan ayaana markaasi qayb ay ka tahay hadda garoonkii dabcan loo soo socdaali doona saa idin sheegayna waxaa jiri doona fantasiyo sida wasaaradda markaasi soo qorshaysay xiriirka Taekwondo iyo Karatega ayaa halkan ku soo bandhigi doona ciyaar dhanka markaa Karatega si la mid ah waxaa halkan markaasi sidoo kale ka dhici doona iyadoo sida qorshuhu yahay islaan filayo haddii waqtiga marka aanu diidin in asxaabtii fardafuulka halkan ayna fardo markaa qurux badan ku soo bandhigi doonaan sheekada aad ay runtii u dheer tahay aad ay u qurux badan tahay aad loo qurxiyey marka aad daawato waxaan ka marqaati kacaya in garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro qaybtan aad runtii loo qurxiyo aad u qurux badan tahay oo markaasi aad moodo in ay ahayd ama beresamaadkii xitaa aanu marka loo eego quruxda garoonka marka hadda uu ka qurux badan yahay oo dib u habayn marka aad u heersan lagu sameeyay dabcan waxaan markaa sugnaaba ciyaarta xiisaha badan ee markaa bilaaban doonto haddii eebbaha awooddiisa la gado kooxaha sare ee markaasi kubadda cagta dalka Muqdisho iyo sidoo kale Horseed ay ku dagaalami doonaan biidhnillaahi kariim
goordhow waxaa dibadda u soo bixi doona labada naadi ee galabta ciyaarta kama dambaysta toddobaadka xorriyadda halkan ay ku dhex mari doonto kala munishiibiyo iyo kooxda horse. بابا انجليزي يعني مرحبا يا اخوي انا قد يصدق حد كود بريو هلكنا موقتها كود بريو هلكنا ما بريو هلكنا وقتها إمك وحامك سير سمياء الروسو كلي دونا كرنكا يدو هذا كيسو كسر ياشر عيارته ومركز داشو للسعودان يدقي إنك كوبا عند مركز لبضد وهذا رنتي ودارسن عيارته لقما موسى يدحل سنة كلنا كسو ولقتي حرم بدن كسو مالي صاحي لبضد قبل أو قوي كفر أيام كل مركز لقما موسى دونا كوب روح بدن مركز لقما ترى كلي واكل كذي قعدة كوبا عند مركز مقدس وحنا شركة مركز سيد قصدون تابعات عيسى بدر مستر سومالي أيام مركز قصرها كوبا الإحسان دين شيء يسقى كوبا مركز عيسى يدو مركز حسن باري ويا يستركال كفراد عيارتن برودو يسيدو كل النور أيام يجونا مركز راكيش دنك عالم كعيارتن مركز هين دونا أحمد عبد الله فرح يا النور عبد محمد مركز أيام مركز هل كان الاستاجي دونا سياستانتي عالم كمركز لوجراو xiriirka kubadda cagta dalka iyo labadana markaa wataan qaarkood calankii ayaa markaa dhabarka u saaran quruxda badnaa ee dalkeena Soomaaliya waxaana joogiga garoonka runtii Facebook aynu ku leenahay astaan sport aynu ku ballanay ayaa markaas si toos ah nagala socotaan waa kan calankii quruxda badnaa ee buluuga xiddigta cad ee dhexda markaa kaga taalay ee dalkeena Soomaaliya calanka calamada dunida ciyaartoyda labada dhan Muqdisho City iyo kooxda Horseed aad ay u dhaarsan yihiin aad ay u soo diyaar garoobeen maalmahan ay markaa wadan diyaar garoob aad u xoog badan iyadoo horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta dalka uu socday ayaa haddana waxay labada kooxood nasiibka u yeesheen in ay markaa ku loolamaan koobka quruxda badan ee 60 sano guriga ka soo wareegatay marka loo eego Israaciil labada gobol iyo xornimo qaadashada dalka Soomaaliya si rasmi ah
وانيجي دونا عدنا نصيبكم ويشو عدة عيال هناك القصة بندكتا عدة قعنت كدكتا كوب كان قيمها وين لقوا مع موسى ما لنت حرمة دلك الصومالية مديرت مركز الله يقوم مناسبة كمودن إن ما لنت حرمة قادة سد دلك الصومالية آد مركز أترسل كوب آد وقرع بدن وأو نقد دونا كوب حتى مركز كون أحسن مركز الله يقوم تتمدى كلام مركز لقى عيال محلي جا صوت هو كوب مركز تاريخ ده كوكلي دونا إن كوب كانوا يهاي متكي ما لنت حرمة دلك حسن عبد النور قيسي يمكن يهاي حساسي حدك الله مركز اللي حادو قاتل ناديك كوبدا عكته هرسيت ayaa kan uu yahay markaa imika diyaar garow ku jira waxaana macallin cabdijoon markaa uu ku soo bilaabay marka la eego safka hore ciyaarta sida muuqanaysa hadda ciyaartoy dhowraya markaa joogta labada dhan haddii aan eego naadiga kubadda cagta muqdisho waxaa jooga markaas ciise cabdulqaadir ibraahim oo lambar 4 isagoo qaata axmed cabdullaahi cabdi lambar 5 xiran cali cumar cali lambar 6 u qaata kooxdan xasan maxamed aadan lambar 8 cabdulqaadir aadan oo lambarka 9aad markaa qaata waa cabdulqaadir aadan eenow banteeka lagu naanayso faysal xasan xaashi faysal xasan lambarka 10aad ee kooxdan muqdisho siri ayuu isla markaa yahay iyadoo xasan siidow hilowle lambarka 12aad uu markaa xiran yahay ciyaaryahan cabdiraxmaan mahdi ciise ayaa lambarka 13aad markaa u qaata ciyaaryahan la yidhahdo graah alex titu lambarka 19aad ee kooxdan muqdisho ayuu markaa yahay iyadoo كون ميوبي لمبركا في أفري تبنا وأفري لباتنات ناديك كوبادا عكت مقدسة سيري اسم مركا حاضر وياه نانك ناديك كوبادا عكت أرسيد حديك فرق بدنا كيف كوجنا نانك لبدنا أرسيد وعا حاضرة عيارتوي دورة وعانا مركا سكم إذا محمد عبد القادر علي ولمبركا سدحاج سوق مركا حيران نور علي عسل لمبركا صدبات حسن عبد النور قيسي حساسي لمبركا لحاد فرحان محمد أحمد دقو لمبركا تبنات عمر شريف كالي لمبركا سدحاج محمد عبد إبراهيم لمبركا فريق تبنات نور عمر حسن لمبركا شنيو تبنات إسماعيل عبد القادر محمد لمبركا لحيو تبنات عبد الله علي بيلي لمبركا فريق تبنات هند محمد إبراهيم وهند دولي رزدي تبنات يوسف حرياي بريان مشوكا لمبركا لباتنات iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeda Odinwaye oo lambarka 22aad u qaatay naadiga kubadda cagta ciidanka qalabka sida Horseed Abdul Qadir Abdullah Maxamed iyo sidoo kale kamida lambarka 22aad isagoo markaa xiran Xasan Abdullahi Karaama lambarka 3aad Suleymaan Namuudi Ali ayaa sidoo kale kamida xidigaha naadiga kubadda cagta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Horseed yaa halkan ku qosli doona galabta يا قلبت هلكن له يدون كوب بروح بدن مناسبة كوب دلوليو لحظة سنة كذب مرك الله يقول حرمة قادة شديد تلك صوماليا أيتني رنتي تاريخ أدوين تاريخ مركا قلي دونتا كوب تاريخ مركاسي بروح بدن إسقو مركا هلكن أما عدي قادة بكفر حي دونتا يكون مركا نقل دونا بالله يكريم عدي مركاسي قادة لبدا دنبا أيينا مركا وجوجنا إن هالكن عندك كوسو قد بنا ستوس الله يفدي أباها ودي سوقنا أنت مركزي أي ناس عطوا عيارته إن شاء الله شركة دكا كورنتدا ما ديك كورنتدا بعيسى بيكو أنا مركز الله يقول نركب قروح بدن كرون كهدي حلي هبين مركز العيار هالكن مركز يدو كو حرني أو يدو مركز هذه كورنتدا دو قيمة بدن مركز بعيسى مركز الله يقول يعني قد هم بدل كأنا مقالة عاصمة مدينة مقدشو بيكو أنا يدو مركز هالكن أما كرون كان قروح ديسي مركا قيبهان كبر شيء مركا رنكا ليرك الله يقول هدي أباها ود سرقة يدو هذا ولي مركا مالين تاي مركا داون يسو هدي أدلك الدمدي سمركا كوسو تاي ولي واي نو مالين هدي أدن أستراليا رنكا نيوزيلاند أدن جرين تايلها أنت كلا ورفيني إن مركا مالين تاي قارة يوروبي أفريقيا تيجي كلا هالكان تجابدي يديار جروجي توبركي جودها كرون كاي كوحو أما عياتوي قاركود مركا يودان وأنا مركا ليجي يا مديجي سادرين كعياتوي قاركود oo iyagu marka isku leen dhanka lugaha iyo gacmaha iyo muxog marka wareejinaya ciyaartii ayana marka la dhowraya in halkan markaasi loo soo xaadiro oo sidaas iyo madaxweynuhu marka daaha uga rago dabcan waxa la dhowraya hadda madaxdii in halkan marka ay soo dhaadhacdo halkan iyagu marka ciyaarta ka daawanaya inay soo dhaadhacaanaya marka la eegaya oo furitaan marka la sameeyo san isleeyahay kadib markii kubadda marka la baasto ayaana sidaas iyo ciyaarta marka loo ciyaari doono dabcan waxa halkan ku sugan gudaha garoonka san idin sheegay إن عياتيدي حريركا كاراتيه تيغواندو عياتيدي قبت عيارها فضل عياتيدي دنك مركز حريركا فيركا
ciyaaryahanno kala gedisan asxaabtii dhanka fardafuulka ayaa markaa jooga oo halkan iyaguna markaa xaadir ku ah fantasiyaana loogu talagalay dabcan inay markaa u soo xaadiraan halkan ay ka muujiyaan fantasiyo runtii markaa la yaab leh waan arki doonnaa waxaa markaa qaabka habka quruxda badan ee markaa loo soo abaabulay marka loo eego munaasabadan markaasi 60 sano gurida israaciil labada gobol iyo xornimo qaadashadii dalka soomaaliya 1960kii madax fara badan ayaa markaa fadhida bahda isboortigu ay markaa ugu weyn yihiin si la mida waxaa ugu sarreeya marka loo eego dhanka isboortiga laga soo tago madaxweynaha xukuumadda federaalka waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeen wasiiro kala gedisan oo wasaaradda isboorti ama wasiiradda isboortigu qayb ay ka tahay xildhibaano aad u fara badan oo iyaguna isboortiga aad u jecel guddoomiyaal degmooyin dhanka iyo madaxda markaasi gobolka banaadir oo hadda aan ka arkay guddoomiye ku-xigeenada dabcan dad fara badan markaa jooga legendis sporti ama way arag ciyaartoydii hore ee dalka soomaaliya dhanka kubadda cagta halkana markaa xaadir ku ah haddii ay markaa noqon lahaayeen kooxihii kala gedisan ee dalkeenii hadday noqon lahaayeen labada kooxood hadda markaa dagaalamaysa ciyaartooy markaa soo martay kooxdii muqdisho ama manashiibyo xidigihii soo maray qaarkood waa xaadir kooxdii kubadda cagta ee horseed sidaad hadda daawanayseen macalin killer ayaa qayb ka ahaa legendis maxamuud killer ayaa qayb ka ahaa cismaan maya scott ayaa jooga ma soo koobi karo xidiga halkan markaa jooga halka baaldi ama muqdisho ee halkan xaadir markaa ku yihiin rag aad u fara badan oo ku jiro doctor cali cismaan cali macalinkii xulka dhanka kubadda koleyga dalka soomaaliya iyo sidoo kale kooxdii caanka ahayd ee muqdisho dhanka kubadda koleyga iyo ciyaartooy fara badan ayaa markaa jooga oona runtii aan la soo koobi karin oo kaamirada aad ka arki doonto haddii eebbaha awooddiisa la galado oo dhanka kubadda cagta ciyaaraha fudud kubadda koleyga dhammaantoodba berisamaadkii dalkan soomaaliya markaa xaadir ku ahaa iyadoo ay markaa xusid mudan tahay in qorshe uu ahaa laacibiin hore legendis aad u fara badan oo labada dhan iyo kooxaha dalka guud ahaan iyo qarankii soomaaliya ay qorshe u ahaa inay yimaadaan laakiin safarka corona awgii marka ay u noqoto inaanay halkan soo gaarin waxaan ogaa in dad aad u fara badan ay ku tashanayeen marka loo eego in ay yimaadaan munaasabadan runtii qiimaha badan 16 sano kadib in dib markaa loo ambaqaado ama garoonkii kubadda cagta ee caalamiga ahaa istaadium muqdisho markaas si qurux badan markaa loo dhiso oo aad markaas loo qurxiyo isla markaana furitaankiisii ayuu ahayd inay u joogaan taariikh runtii aad u weyn laakiin nasiib daro ma noqon nasiibkuma siinin in halkan ay soo gaaraan oo ay ka soo qayb galaan waxaana dadkaasi markaa qorshe ugu jira inay yimaadaan ka mid ahaa laacibkii kooxdii kubadda cagta horseed maxamed ismaaciil sitey iyo dad runtii aad u fara badan oo qorshe u ahaan ogaa inay halkan markaa ku soo beegnaayeen laakiin nasiib daro safarka corona ay halkan uga baaqdeen in ay soo gaaraan oo aanay markaa noqon in socodkii iyo diyaaradii ay markaa xirmeen si kastaba inta halkan joogta ayaa xaadir ah inta daawanaysa oo dalka dibaddiisa kala socota astaan sporti ayaa iyaguna ka marqaati kacaya runtii munaasabadan quruxda badan sanad guridii 60aad koobka quruxda badan ee markaa lagu furay mar kale garoonka kubadda cagta qaybta kubadda cagta lagu ciyaaro istaadium muqdisho iyadoo sida wasaaraddu ay noo sheegtay qaybihii kale ay markaa dhiman yihiin oo markaa dayactirkooda markaa uu imika soo socdo haddii ay noqon lahayd garoonkii dhanka markaasi lagu ordayey halkan aad arkayso laba ciyaarood ee lagu ciyaarayey marka kubadda cagta laga soo tago waxaa markaa jiray in qaybtii orodka ama ciyaaraha fududna ay geeska hadda aad arkayso qaybtii olombikada marka ay lahayd iminkana sida wasaaraddu ay sheegtay dayactirkeeda markaa noqon doona bisha agost haddii eebbaha uu desa logolado qaybtii garoonkii dedanaa ee quruxda badnaa ee dhanka kubadda koleyga ayaa sidoo kale markaasi la sheegay ama wasaaraddu ay sheegtay in isna markaa dayactirkiisii la bilaabi doono haddii eebbaha uu desa logolado qaybihii ama garoomadii dhanka tababarka laba garoon oo dhanka tababarka ah oo halkan ku yaala dib u dayactir lagu samayn doona oo dhanka kubadda cagta isna si la mid ah hotelkii quruxda badnaa ee istaadium muqdisho tuulada qaybta ka yahayd ee lagu martiqaadayey markaasi xulal iyo ciyaartoy dalka dibaddiisa ka yimaada ayaa isna howlihiisii la bilaabi doonaa sida mas-uuliyiinta markaasi wasaaradda gaar ahaan ibraahim xuseen cali rombo oo markaa ka tirsan guddiga olombikada la taliyaha dhanka isboortiga wasaaradda isagu ah uu markaa ii sheegay howlahaasoo idil ilaa bisha agost iyo bilaha kale ilaa iyo sanadkan ayaa la dhammayn doonaa sida markaa uu ii sheegay la arki doonay haddii eebbaha uu desa logolado in guud ahaanba la israaciyo garoonkan quruxda badan oo magaciisu ahaa tuulada dhanka ciyaaraha dalka soomaaliya istaadium muqdisho sababtoo ah qaybo kala gedisan oo isboorti ayaa halkan marka ay lahayd halkan waa kooxdii horseed kaydkeedii iyo macalinkeedii maclimuhu cabdijoon iyo ibraahim axmed jamadaar laacibiintii hore ee xulka kubadda cagta dalka soomaaliya ayay labaduba markaa ahaayeen macalin cabdijoon iyo sidoo kale ibraahim jama iyo kooxihii dalka iyagu markaa u soo ciyaaray
halkan ay runtii markaa xaadir ku yihiin waxaana hadda markaa la dhowraaba sida halkan madaxdu markaa ay u soo daadegi doonto insha allah isla markaana ay markaasi furitaankii kubaddii iyo kalaka ay jeediyaan biidnillaahi kariim waanu markaasi lowri doonnaa waxaadna la socotaan astaan sport insha allah federaalka Soomaaliya xildhibaan Khadiija Maxamed Diriye gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee munaasabada wasiirka wasaaradda warfaafinta xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maarey gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Fiish ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar mas'uuliyiintaas ayaa iminka soo gaartay gudaha garoonka halka ugu dambeyn kubadda laga baasi doono
ugu horeeya waxaa yeelin doonaa sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac oo ah maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed bada isboortigana horey ugu ahaa garsooraha hore injineer Faad waxaa goordhow garoonka soo gaaraya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaad diyaarisaa shuclada garoonka adiga iyo kooxda atleetikada ee ku sugan garoonka atleetikada iyo olombikada iyo Fahad waxaa laydinka sugayaa shuclada garoonka seeko dhankeeda waxaa laga dhowrayaa inay fasaxaan biyaha garoonka kooxda uu hogaaminaya injineer Fahad ee isugu jirta olombikada iyo atleetikada waxaa laga codsanayaa inay fududeeyaan shuclada inay shidaan seekana waxaa laga dalbanayaa biyaha garoonka inay fasaxaan intaas waxaan dalbanaynaa in ay fuliyaan awaamirtaas mas-uuliyiinta ka timi